waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horreeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona kheyraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha, iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuqgeyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo jaybal ah oo dimuqraadiyad ah oo barmoodgaraysa ama horumarisa xuquuqda qof kasta oo muwaadina uu leeyahay. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo caruurtooda, mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa. Yaa ii muuqda